inta badan baaskiilada ma ka shaqeeyaa aroota steedi baan imaadaa hadduu imisada u badan tahay inaan yar dhaho laga yaabaa steedi aroornimaan imaadaa saa shaqada u bilaabo meel umu kocaalka haddaan joogo maan ku tukadaa oon macna shaqadana ku wadaa maxamed aamiin ciise waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka leh waa aabo ay u joogaan naxaas iyo caruur qoyskiisa oo ka kooban 7 xubnood ayuu nolol maalmeedkoodu ku maareeyaa farsamada gacanta ee hagaajinta baaskiilada oo uu ii sheegay inuu ka shaqaynayay in ka badan 10 sano bismillah waxaan ka shaqeeyaa waa baaskiilada aad arkisan iyo kubadaha iyo tayrada mootooyinka mararka qaarkood joogada ka saaro inta badan baaskiilada ma ka shaqeeyaa aroota steedi baan imaadaa hadduu imisada u badan tahay inaan yar dhaho laga yaabaa steedi aroornimaan imaadaa saa shaqada u bilaabo meel umu kocaalka haddaan joogo maan ku tukadaa oon macna shaqadana ku wadaa maxamed aamiin ciise waxa uu tusaale wanaagsan u yahay dadka guryaha iska fadhiyo ee dhallinyarada lixdooda lixaadna ay u dhammaystiran yihiin kuwa oo iyagu aanan qabsanin ama aanan shaqaysanba ninkii noolow naafanimo filo inkastoo maxamed aamiin lixdiisu lixaad aanay dhammaystirneen haddana waxa uu aaminsan yahay in naafanimadu ay tahay maskaxda balse aanay ahayn jirka shaqadiisuna uu si maalinla ugato shaqooyinka dee shaqadeeda waxa badantahay waa baaskiil iyo kubadda ciyaalku ku ciyaaranba u badan tahay dee kolba baaskiilada lagi keeno ciladoodu see tahay uma ka shaqeeyaa markii micnaha dee shaqadana ka ruuxana dee gurigayga uma naadaa oo maxaa dhahdaa dee fiidka ciyaalkiiga ehelkaygaasan la joogaa waagu markuu beryana ahaa waan soo shaqo tagaa wax kaloo dee camal kale oon qabto kuwan ka duganna ma jiro waxaa ka baxaa lixda maqribnimaan ka baxaa marka maxaa maqriban tukada kadib baan ka baxaa sax qoysku wuxuu dheeyahay waa ani ilaa 7 qof weeye labaan dhalay iyo xaaskaygii iyo waalidkii iyo walaalahay weeye 7 qof aan dhannahay marka dee alxamdulilah tan man qoyskayga iyo walaalahayba ka biiliya alxamdulilah way kala socotaa yoombasi weeye laakiin meel biilka lagama waayo oo aad baan uga helaa insha allah biilkayga maxamed aamiin ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mustafe maxamed cumar ka codsaday in gacan laga siiyo wax soo saarkiisa isagoo tilmaamay in ay jiraan dad aada u badan oo iyagu naafo ah kuwa oo u baahan in gacan laga siiyo duruufaha ay wajahayaan bismillah madaxweynaha waxaan ku codsanayaa dhiirigelin baan ku codsanayaa maadaama nin naafo shaqaysanaya nahay inuu micnaha shaqadeeda iga taageero oo dhowmaad micnaha gacan qabashay siiyo ayaan ku codsanayaa midda labaad muddo badan baan ka shaqeeyaa xukuumado badan madaxweynayaal badan way soo mar isku kay dul bedeleen wax xukuumada oon caawimaad ka heli ma jirto balse laakiin hadda rajeynaya insha allah madaxweynuhu baaqaygeenu ka jawaabi doono midda kale codsiga waxaan ugu dari lahaa dad walaalahay oo naafo oo aada u dhibaataysan baa jira kuwa laftirkooda madaxweynaha waxaan ku codsan lahaa inuu dadkaana waxu qabto oo uu u sameeyo meel wax loogu sameeyo oo baaskiiladooda aada buuga dayacan yihiin qaaran haysan baa jira dabada ku siqaa jira qaarkood haddaan mootooyin bayba yeesheen oo qaar badan hadda mootooyin oo askar u badan way yeesheen laakiin dadka naafada ee maxaa dhahda aada u dhibaataysanna kuwaan horta codsigoon ugu dari lahaa madaxweyne xoran lahaa kuwaa mudane madaxweyne kolbad itaalkaagu suu yahay kuwa inaad waxu qabateen ka codsan lahaa waxa uu ii sheegay maxamed aamiin inay jiraan dadka kiraysta adeeggiisan baaskiisha xilliyada dantoodu ay soo dhammaystaanna aanay dib ugu soo celin waana caqabada ugu badan ee uu kala kulmo shaqadan sidaasoy tahay waxa uu ii sheegay inaanay ka niyad jibin isagoo tilmaamay in ay ka badan yihiin dadka sida wanaagsan ula macaamilo aamiin guul baan ku rajaynaya insha allah inaad nolosha horumar ka gaarto siyaad heer sare telefishinka codka bariga afrika magaalada jigjiga PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PC. PC.